حلبانا كاتفسان لبادا قولا اي بارلما انكا سوماليا او هقامينو يو زيركا وزارادا بيراها حكومة فدرال كي سوماليا يا ماان تدير بيريسكو سمي يي قيبا كمي دا يا بيراها اقل كسار اي برلمان بارلما انكا سوماليا ايا دو لفلينو يو هادل كي دبان كسو بحي مدحوينها تمهوريا فدرال كي سوماليا حسن شيق محمود kaasi oo ahaa in la beero toban milyan oo geed taasioo ujeedkiisu u yahay in guri kastaba qeybta ka bannaan uu beer ku abuurto si loo gaaro soomaaliyada cagaaran wasiirka wasaarada beeraha xukuumadda federaalk ee soomaaliya maxamed cabdi xayir maareeye oo ka duulaya hadalka madaxweynaha ayaa ugu horreyn sharaxaya ujeedka dhulbeeristaan annakoo laba fishan fulinayna fishanka koowaad waxa weeya aragtidii madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ee ahayd soomaali cagaaran in soomaaliya loo bedelo waddan cagaaran oo barwaaqa loo bedelo laga saaro nabaadguurka iyo nasiib darada ku dhacday soddon iyo saddexdii sano ee aynu dhibaatooyinka iyo dagaalada sokeeye ee qabyaaladu inoo keentay aan ku jirnay aragtida annakoo fulinayna xildhibaanada sharafta leh ee new green baarti ay fulinayaan iyo dabcan xildhibaanadaoo keliya maahane xisbigan wuxuu leeyahay taageero aada u fara badan ayuu leeyahay waa dadka u socda aragtida adduunka meesha u socdo oo ah in adduunka laga hor tago isbeddelka cimilada oo laga dhigo adduun cagaaran soomaaliya ayaa ugu horrayn doonta wax badan baa loo odhan jira soomaliya waa xun tahay laakiin soomaaliya iyadoo xisbigani hogaaminaya waxay noqonaysaa meesha ugu horraysa ee soomaali cagaaran calanka madaxwaynuhu ku dhawaaqay <muchas> annaka sidna aragtida labaad waa aragtida wasaaradda beeraha ee ah booskaaga iyo beertaada beer ka samayso dhirta ay xildhibaanadu beereen badankoodu waa dhir midho ka soo baxay mar dhow qof kastoo noonoo yimaada intaanaan xafiiska ku qaabilin halkan waxaan u dhisnay inaan ku siino cunto beer wa wasaaradda ka soo gala inaan ku siino halkan markuu midho cuno cambe cuno saytuun cuno wadankeenna muxuu ahaa blue berygaa ka baxaya cuno tufaax cuno ayaan xafiiska ku qaabili doonaa inshaa allahu tacaalaa mardhow marka xildhibaanada new green bart iyadoo labada a aragtida madaxweyneha soomaali cagaaran aragtida wasaaradde ah meel kastoo bannaan beer ka samayso

dhuuse mareebo oo berigii hore dadku u yaqaaneen meelaan wax ka bixin laakiin haddaada arki doonta markaanu tagno toddobaatan xildhibaan ayaa tegi doona oo xisbigan new green barty ka tirsan toddobaatan xildhibaan ayaa tegi doona sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole baarlamaanka soomaaliya oo warbaahinta kula hadlay xarumaha dhirbeerista lagu sameeyey ayaa dhankooda sheegay inay tahay laga maarmaan in la hormariyo waxsoosaarka dalkeenna waxaanu qayb ka nahay oo aanu taageereynaa برنامج كأمدحوينا في الجمهورية الصومالية هو كباقي 28 مليون اوقات لبيرو، 60 ايه أوجد وحاجات من جهات رياضية مدعومة من في لصوت دورتي ايه ايه شعب الصوماليات ايه كتر سنالا وضع أقل إن برنامج كاس أو أن أمة برنامج عقارن أو مستقبل ونعكسن أو برواقع أو أن bashbash iyo nabad sidaas awgeed waxaan ummadda soomaaliyeed ee jooga dalka oo dhan aan ugu baaqaynaa in ay ka qayb qaataan barnaamijka dhirbeerista ah oo aanu annaguna intii karaanka iyaga ah annagoo gudanayna waajibka iyaga dastuuriga ahee baarlamaanka inaan gacanta kalena aanu ku gudanno inaan dhirta beerno maanta farxaday noo tahay inaan bilowno inaan geed abuurno runtii new green bart wax kala lagu tilmaami jiray lakiin qof kastaba maanawarkamar waaan utaaganahay inaan geeda abuurno dhulka agaar ka dhigno barwaaqeyno idaamara sheega maanta waaan ku talagalnay inaa wasaarada beeraha iyo aqalka sare ku beerno o todobaad walba laayiaado waa rabna inaan beyritaanka sii socdo geeda badan abuurno o runti

انترنت بلاس واذيك اي مع ميشو كي لكران انترنت فايبر اه او حواري سويا هي لباتن ميجا بايت بير سكن اي نلا سودان رسيف راي كوجران انكبدن افر كون او كنال يبقو لال دقيقه او اه كو هذا البلاجه